shidweynaha guud ee shuurada ee guddida wanaag fariista iyo xumaareebista jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qabsomay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Leil Cabdullaahi Axmed barasaabka gobolka Maroodi Jeex Culimaawdiin xildhibaano iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday wara wax munaasabada hadalka jeediyay gudoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista iyo xubaareebista jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sharaxay shaqada ay bulshada u hayso guddida wanaag fariista iyo xubaareebistu waa camal aad iyo aad ilaahay ummadan ugu ammaanay laa khayra fik ilaahayna wuxuu subxaana wa tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar waa camal lagu ammaanay ummaddeenan inay isku taagaan dhinac kale markaad ka eegto guddida wanaag fariista iyo xumaareebistu camalkan ummadda kama laha laakiin way la leeyihiin way isxilqaameen oo isxil saareen dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana hadalka qaatay qaar ka mid a culimaawdiintii iyo xubno ka mid a guddida sare ee guddida wanaag fariista iyo xumaareebista Soomaaliland waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in diinta loo adeego isla markaana dadka la faro wanaagga lagana wacyigeliyo xumaanta wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland dr sacad cali shirow wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland sheekh cabdirasaaq xuseen cali albani wasiirka hore wasaaradda awqaafta iyo diinta Soomaaliland sheekh khaliil cabdullaahi axmed barasaabka gobolka maroodi jeex maxamed cilmi iyo sidoo kale xildhibaan ka mid a golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen ugsii wanaag fariista iyo xumaareebista oo ah asaaska islaamkaba diinteenu wax kale kuma salaysnay waxa ku salaysan tahay uun wanaago la isfarayo xumaho la iska reebo haddii taa loo qumo oo loo kocana waxa ilaahay naga daweeyaa balaayooyin fara badan waa guddidaas waxa weeyaan wax badan bay qabatay dad badanay toosisay baa jira wanaag badan bay qabtaan culimmada waaweyn ee xagga dambe ka joogta ee shaqaalan siira ka yahayna waanu ducaynaynaa ciddaynu abaaraynaa aynu la hadlaynaa inta badan amba xumaanta aynu ka waaninaynaa waa dhallinyarada microfoonkii baabuurka saare oo keliya laguma gaaro baraha bulshada ayaa lagu gaaraa waxaanu u baahan inaynu dacwadeennu casriyeenno oo baraha bulshada aynu ka abaarno dhallinyarada guddideenan waa guddi gaar isu xilqaantay oo volunteer ah oo mutadawiciin ah oo ku nidray xayaatadooda inay u waqfaan inay wanaagana faraan xumaantana reebaan sidaana ay xukuumaddu ku ayiday sidaana ay waxa weeyaan ay gunno ku siiso laakiin gunnada ay siisan waa gunno yaroo kooban oo waxa weeyaan insha allahu tacaala kordhi doontaa waqtigeeda ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane saciid mira faarax tiire wuxuuna culimada ku ammaanay doorkooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada marka inay mar tahay tarbiya waqtigeer waxaa loo jeeda wasaaradu tarbiya wa tacliim waxbarashada waxaa ka horreeya qofka in la towjiih loo sameeyo la hagaajiyo oo la tilmaamo mar labaadka waxaan qirayaa inay tahay amni haddii akhlaaqdu lunto oo fusuqu bato inay amnigu lumi karo hadiyo goor kiisaska dhacaana waxay ku dhacaan saa la socotaan xilli dambe habeenkii bay dhacaan waxaana sameeya dad aan akhlaaqdooda fiicnayn ama wax isticmaalo maan doori ama wax la mid a taana runtii bay ka hortegayaan waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin isgarbi hortaagno dhammaantiin